wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa safar shaqo waxay ugu soo jirmaadeen gobolka Gabiley waxaana ay ugu horeen mashruuc horumarineed oo xagga caafimaadka ay ka dhagax dhigeen degmada wax soo saarka ee Arabsiyo inta kadib waxa wasiirku u soo kicitay magaalada Gabiley xarunta gobolka waxaana uu kormeer ku soo maray si uu u dhindhayo mashruuca caafimaad ee laga hirgeliyay labada xanaano ee hooyada iyo dhalaanka ee ku yaala magaalada Gabiley waxaana xaggaasi wasiirka ugu xog waramay mas'uuliyiinta xanaanooyinkaasi wasaaradda caafimaadka waxay ahamiyadda koobaad siinaysaa in la kobciyo adeegyada caafimaadka si loo helo bulsho bad qabta hadaba wasaaradda caafimaadku iyadoo ka duuleysa horumarinta caafimaadka waxay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ku wareejisay gaari ambulance oo isbitaalku u baahi weyn u qabay haye sheegaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gabiley ayaa wasiirka uga warbixiyay xaaladda guud ee isbitaalka wuxuuna wasiirku xaliga ka jiray qaybta adeegga ilkaha oo lagu soo kordhiyay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu kormeer iyo kulamo xuguraysi la yeeshay mas'uuliyiinta isbitaalada TB-da iyo dhimirka ee magaalada Gabiley maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley ayaa wasaaradda caafimaadka uga mahadceliyay ambulance-ka ay soo gaarsiyeen wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka iyo mas'uuliyiinta halkaasii ka hadashay ayaa dhamaantood waxay ku noocnoosadeen ahmiyadda iyo faa'iidooyinka bulshada gobolka Gabiley u leeyahay ambulance-kan la soo gaarsiiyay bulshada maanta idin wadna hadii aad ka dhigo kana ugu horeeyo oo MCHK ama xarunti dhalaanka ahooyada dhalaanka oo inagu yaraatay ayay in ku dhinna hadii aad ka dhigo 3 ku dhinna qol waaweyn waxaanu ma hantaqay GIS heeda leeyahay jarmalka ah oo inaga caawisay in loo dhiso 3 qol oo MCHK ka dhina wasaaradda aan caafimaadkuna ay naga aqbashay in maanta nolol dhagax dhigo MCHK saddexdan qol waxa weeye ay wasaaraddu noo wado runtii waa uga mahadcelineyna waana waxaan u baahnayn sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa maamulka gobolka Gabiley ku wareejiyay ambulance loogu talagalay isbitaalka guud ee gobolka Gabiley waxaynu soconaynaa in adeegii caafimaad ee aan mas'uulka ka ahayn dawladda Soomaaliland dawladdu hoggaamiyey Muuse Faxe Cabdi waxa ugu dareereed qof fuliyo dowliyana waa maxay waa ambulance laakiin Gabiley sida hore loo sheegay gobolka Gabiley baahi aad weyn ba jirtay dadaal xoog aanu ka galay waxa Ilaahay mahadiya inaanu dadaalkii aanu galay in Ilaahay nagu guuleeyay Gabiley aad baa idin soo eegay gobolkiina inaga geejiyo oo adeegaas yaanu halkii hore u taagnaa yaan hoos uga dhacay inta inaanu soo galbinoon soo kaxayno ambulance-kan daba yaala oo ay degmadu ay si weyn uga qeylinaysay sharaf weyn ayay noo tahay dhinaca kale inaanu maanta ilaa 4-5 mashruuc oo mid ay tahay dhagax dhig kuwa kalena ay yihiin mashaariic adeeg oo lagu horumarinayay dhinaca waxqabadka xagga caafimaadka runtii maanta waxaan soo furnay Arabsiyo oo aan soo marnay waxa ka mid ah New Gabiley MCH-ka xaruntii weynayda xanaanadooda dhallaanka ee aan soo marnay maantana isbitaalka guud waxa ka socda isagana horumar badan waxa ugu miisaanka weyn leh maanta aynu la gudoomaynaa waa ambulance-kii aynu inta badan reer Gabiley raajicinaynay aad iyo aad baan uga mahadcelineynaa adeegyada caafimaad iyo waxyaalaha faraha badan lay ku soo kordhiyeen caafimaadkii gobolka muddadii joogeen waxa halkan yaala aynu hadda wareejineynaa ambulance aynu kala wareegayno wasiirka iyo agaasimaha oo ka wada warqabteen baahida uu gobolku u qabay ambulance-kan shanta wax qabad alaab ay noo sidaan iyo xafiis ay fureen oo fara badan inta la soo sheegay hardtopka ee casriga marka aad iyo aad baan uga gudoomnaa ambulance-kaasi wasiir waan kaa gudoonay mashiinkan aan muhiimka u ah inuu dhaqaajiyo qalabka casriga ee la doonayo isbitaalka inuu ku shaqeeyo waxaana alxamdulillaahi sanadkii ugu dambeysay intii aad xilka hayseen mashaariic farabadan inoo hirgashay tii ugu weyneyd maanta xalisantay waa ambulance wahaa si kastaba ahaatee bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley waa bulsho aad u ballaaran wuxuuna ambulance-kani faa'iidooyin badan u yeelanayaa adeegyada caafimaadka wuxuuna kobcinayaa isu socodka adeegyada caafimaadka ee bulshada gobolka Gabiley oo lagu tiriyo inay tahay bulsho aad u ballaaran waa Jacfar Cawl Hareri shabakada wararka ee Gabiley.net magaalada Gabiley